Assalamualaikum alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Walalah Soomaaliyeed qiimaha ishraafta leh, waan idin salaamay meel walba aad ku sugan tihiin. Waa buuggii loogu magac daray 4000 Essential English Words. Waxaan gudagali doonaa ilaahay hadoo idmaa cutubkii saddexaad ayaan gudagali doonaa. Waxaan ku guda jirnaa buuggii labaad. Bejku waxaan ka bilaabi doonaa maanta labaatanaad. Labaatanka erey nala siiyey cutubka saddexaad waxa ugu horeeya markaasi ereyga la yiraahdo arrow. Arrow waa falaar, waa falaar. An arrow falaarta is a thin straight stick, waa ul markaasi dheer misna caata ah waa la yiri. Shot from a bow, taasoo markaasi lagu liisho ama laga soo liisho ebow qaanso. An arrow flight waxaa la yiri is a thin straight stick, waa ul markaasi caata ah oo dheer. Shot from ebow lagu liisho markaasi qaanso. Tusaale waxaa leeyahay markaasi the arrow flight flew through, waxay markaasi ka soo duushay the air hawada ayuu ku duushay. Hit waxayna ku dhacday the target, bartilmaameedkii ama ayuu ku dhacday mise qasadkii loo waday ayuu ku dhacday. Ereyga xiga waa battle. Battle waa markaasi waa iska hor imaad, iska hor imaad waay. A battle iska hor imaadka is a fight, waa dagaal between u dhaco markaasi u dhexeeya two armies, laba markaasi ciidan. Duri inta lagu guda jiro ewer dagaal. Tusaale waxaa leeyahay markaas a battle lagdanka mise hardanka mise dagaalka lasted wuxuu socday for many days, maalmo badan. Bow waa qaanso, qaanso qaansada lagu gama falaadha haddaan soo marnay ayaa bow la yiraahdaa. Abow waxaa leeyahay is a weapon, waa hub made of carved wood, taasoo laga sameeyey markaasi ul xeedan ama alwaax xoodan laga sameeya. String, an string iyo xarag that taasoo shoots lagu toogtaa arrows falaadha lagu toogtaa waay. Qaansada waxaa la yiri waa hub taasoo laga sameeyey markaasi alwaax xoodan, sidoo kale xarag leh taasoo lagu toogta markaasi qaansada, markaasi arrow falaadha lagu toogto. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi he went, wuxuu aaday markaasi hunting, ugaarsi ayuu aaday with a bow and arrow, isagoo wata markaasi qaanso iyo markaasi falaad. Ereyga xiga waa brave. Brave waa geesi, brave waa geesi. When people markii dadi are brave ay yihiin geesiyiin, they are not afraid, kama baqaan markaa to face inay wajahaan bain, xanuun or damage mise halis mise waxyeelo. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi the brave geesiga oo ahaa markaasi firefighter, dabdamiyaha ahaa, saved, wuxuu badbaadiyey the girl, gabadha ayuu badbaadiyey from the burning building, dhismihii gubanaya ayuu ka badbaadiyey. Ereyga xiga waa chief, hogaamiye wa chief waa markaasi waa madax ama hogaamiye. A chief waxaa la is a leader, waa hogaamiye of a group of people, koox dad ah, qofka hogaamiye ayaa chief la yiraahdaa. The chief hogaamiyaha led, wuxuu ku hogaamiyey the people dadka through the mountains, ayagoo maraya markaasi buurta, buurta inay maraan ayuu ku hogaamiyey markaasi la yiri hogaamiyihii chief mise madaxii. Disadvantage waa faa'iido darro, disadvantage waa faa'iido darro. Disadvantage waxaa la yiraahdaa situation, waa xaalad where xaaladaasoo saman qofi is likely to lose, uu lumiyaa markaasi. Tusaale waxaa la leeyahay Mike ninka la yiraahdaa disadvantage, wuxuu markaasi faa'iido darro ku noqotay in the brace tartankii sinis, maadaama he hurt his neck, oo markaasi ka dhaawacan yahay lugta uu ka dhaawacan yahay. Ereyga xiga waa enemy, cadow waay. An enemy, cadowga, is a country, is a country waa waddan, dadkaas oo is fighting la dagaalama another country, waddan kale. During inta lagu guda jiro aware lagdan mise dagaal lagu guda jiro. Markaas tusaadala waxaa leeyahay the enemy, cadowga, prepared, waxay diyaariyeen to attack, inay weeraraan the kingdom boqortooyada. Ereyga xiga waa entrance, waa markaasi irid, waa entrance, waa irid ama galid, laakiin hadda meesha waxay ugu jirtaa irid.
an entrance waxa la markaasi is a place wa goob where halkaas oo someone qof kan enter uu ka gali karo an area goob uu ka gali karo the gate ganjalka was locked wa uu xirnaa says that building clear had to found wuxuu heli karaa a different entrance and albaab kale gidsan ayuu heli karaa hadli waxa waa dib badan ama shida badan if something hadii shay hadli uu yahay markaas mid dib badan ama shida badan it almost does not happen at all inta badan ma dhacan ayaa liira tusaale waxa leh ay hadli saw waxa si dib badan aan ku arkay the concert and why the aan si dib badan ku arkay since madama I had to leave early and subhi else aan baxam erag xiga waxa waa intent ulajeedo wa ujeed ama ulajeedo and qaytaan waxa la to intend to do waxa la jeeda waa inaad sameysaa something shay means aad kala dalneenaa to plan qorsho to do it at sameenisi salaam alaykum I intend waxaan markaasi ujeedkayga uu yahay to finish in aan dhameeyo college school kan aan dhameeyo the 3 years 3 sano aan ku dhameeyo ayuu qorsheeyay waxaan ugu dambeynaa page ka markaasi 21 ee waxaan ugu qoran 10 ee noo haray 10 erey aad ku soo baranay cusubka 10 kala hadana lagu baraya aan ereyga ugu xoreeya waxa waa lighter laughter waxa markaasi qosol liver waa qosol laughter waa qosol Lover waxa la it a sound wa jabaq sa'ad produced uso sara by laughing qosol lagu soo saara about something funny shay markaasi en qosol leh mise markaasi leh wax lagu qoslaa codka uu soo saaro ayaa waxa la yiraahda qosol susanish joke susan waxa la yiri kaftankeedii mid wuxuu ka dhigay her classmates arday isku galaaska yihiin kaftankeedii wuxuu ka dhigay barasti in a odd the age of sadan into the laughter qasab in markaasi age of sadan ayay ka dhigay markaasi lock waa xaabo waxaan anagu naqaan xaabo een qoryahan markaasi caadiyan dabka aan ku shidana een hadii aanu nahay dadka Soomaaliyeed oo markaasi een aan geedaha ina ka soo gurna markaasi geedaha hoosadaan ka soo xabina ayaa lock liirada xaabo lock waxa liire a thick piece of wood waa gabal markaasi kamid ah markaasi alwaax mise geed saas la jeeda that taaso is cut from a tree laga soo jaray geed sala ala the fire dabka was too small wa uiray since that we added waxaan ku darnay another log xaab qala ayaan ku darnay to it waxaan ku darnay dabka ayaan ku darnay military wa ciidan the military ciidanka is the armed force wa xoogag markaas hubaysan of a country oo wadan u leeyahay tusaale waxa la yiraahdo jonad waxaan ku biiray the military ciidanka ayaan ku biiray after I finished markaan dhameeyay high school dugsiga sare markaan aan dhameeyay waxaan ku biiray iyo leeyahay markaas military ga ayaan ku biiray ciidanka ayaan ku biiray inta badan wadamadaani horumarka isku sheegayo waxyaabaha ay ku hormareen waxaa kamid ah markaasi in ardayda ka baxday high school kamise dugsiga sare ka baxday ee aqoonyahanada ah inay kamid noqdaan askarta wadankaasi ayay kamid ah markaasi waxyaabaha hormarka keena anaga inta badan Soomaali hadaynu nahay dadka askarta noo ah inta badan waa dad markaasi aan soo marin waxbarasho wanaagsan aan soo marin waa dad si qabiil ah ku dhisan oo askar ku ah waxaan jeclaan lahaa in markaasi nidaamkaas laga bedelo madaxweynaheena maxamed cabdullaahi farmaajo ee ra'iisul wasaare xasan cali geyr aad ay u dadaalaan sanadihii u dambeeyay waxay aad xog u saareen sidaan oo kale inay sameeyaan oo ardayda markaasi high schoolka ka soo baxday inay ka dhigaan ciidan laga dhigo taasna ay wanaagsan tahay waana bogaadinaya markaasi waa yahay erayga xiga waa obey adeecis way obey waa adeecis to obey waxa la yiri inaad deedaan meel soo xalijada tufaalo inaad raacdaada what law wuxuu sharci or obeyson mise qof says oo ku yiri you adiga must do waa inaad sameysaa waxa qasab lagu yiri oo qof oo ku yiri mise sharci uu yiri inaad sameysaa oo aad adeecdaa ayaa waxa la yiraahda obey my little sister abayadeeda yare did not obey maysan markaasi adeecin my mother hooyadeed now hada she is terrible wa dibtoonu saa caqabad ay ku jirtaa secure wa haqiijin secure inaad haqiijisaa something shay mirsu xalajin to get
it waa inaad heshaa sheegaasi after a lot of effort, dadaal badan marka aad gelisay kadib sheegaasi inaad heshaa ayaa secure liirada xaqiijin. Salaamu alayhi, markaas I was able to secure, waxaan awooday inaan xaqiijiyo a good grade, heer wanaagsan, mise markaasi darajooyin wanaagsan inaan xaqiijiyo, on my test, imtixaankaygii inaan xaqiijiyo ayaan awooday after kadib weeks, isbuucyo of studying aan wax baranay. Erayga xiga waa study, degan wa study, waa degan aan liqliqaynin, yacni study waa wax aan liqliqaynin oo degan oo fit ah, ku habboon ayaa study liira. When someone markay qofi or something she is study u yimid degan, deyagu are under control, wax xakamaysayeen ayaa liir sheedaas. Tusaale waxaa leeyahay the problem, caqabada was hard way arked, but like she remained, waxay markaasi ku nagaatay study inay deganaato and solved it, misna ay xalisa. أرجع حقا trust وأمنت وtrust وأمنت وtrust وعلي is to believe وأنا أمنتها that مكاس someone قف is honest إنه داعدي and will do مثل أوصل ميكر what is right وحسن سؤال وحل مكاس I trust وحن أمن سنة my friend الصاحب ذي they you don't tell إني شيء شيء دونين my secrets and مكاس sirti inay sheen sheegi doon ayan amsan to other people that kala isan u sheegna ayan amsan u yiri twist waa murujin twist murujin murujin waa naqana wax walba oo la murujiyo oo markaas laba dhinac la soo keenay waxaan dhaanaa murujin twist waa liiris to twist something in a shay murujisa is to trap waa inaad markaas duubta around itself isigana isku duubta or another thing mise shay kale aad ku duubta ay wax liir twist murujin saaro xali shay twisted waxay murujisay the spaghetti baatadi ay wixii ku markaas wareejisay around her fork fargeedadii ay wixii ku wareejisay baasada ay liire erag xiga waxa waa unless hadii uu san ama hadii ay san ayaa laga wadaa inta saas way cala unless waxa waa yaani hadii uu san ama hadii ay san saas la jeeda su'aal hadii aan u soo qaadano never will change unless you change hadalkaas xikmadaysan oo kale wuxuu ku tusinaa in liiri cidi kuma badalayso ilaa aad adiga iska bedesho mooyaane. Tusaale fiican waa macnaha in qofka inuu isbedela isbedel uu la yimaada waa ay fiican tahay, ilaa isbedel aad kale imaada cidi kuma badalayso waa sida marka unless waxaa liiri markaasi hadii aysan mise hadii uusan yani miirsu cala jira if not expect or when misa hadii la rajay mis aan la rajaynin taas oo amal la rajayda. Tusaale waxa leeyahay unless you clean, hadii aad nadiifisaa your room qolkaaga iyo hadii aad nadiifinba you can't play with your friend saaxiibada lama ciyaari karto waa kasa. Erag xiga waa weapon waa hub. A weapon hubka is an object to a shay that kaso can be used lo isticmaali ka to hurt in lagu dhaawaco people daska. Tusaale waxa leeyahay sword is safe to have been used wahal istimal jiray as a weapon wahal istimal jir hub for thousands of years waxaan la isticmaal jiray kumanaan sano ayaa wahal istimal jiray hub en waxaan u gudbeynaa beejka 22aad su'aalana u qoran si lamida beejka 23aadna waa su'aalo walaalahayga Soomaaliyeed oo soo xaliya waxaan u gudbeynaa markaasi en beejka 24aad ayaan u gudbeynaa beejka waxaan u gudbeynaa markaasi 24aad waxaan noogu diyaarsan sheeko sheekadaas oo lagu soo dhaxli faaqay 20 eray sheekada waxaa lagu magacaabay the battle of Thermopylae the battle of Thermopylae wa halgankii mise dagaalkii Thermopylae Thermopylae waa markaasi meel kamid ah markaasi wadankii Greek ay liirada waa dagaal hadda kor dunida soo maray waay sheekadaas ayaa hadda naloga hadlaya markaasi waxa leey markaasi this is a story a true story tani waa sheeko dhab ah markaasi it happened waxay dhacday long ago in muddo ah fog oo hore ay waxay ka dhacday in Greek wadanka Greek liirada ay ka dhacday waxa leey markaasi waxa lagu bilaabay we must fight waa inaan dagaalannaa da isbertaanik leeyahay isbertaanik leeyahay waana la dagaalana ayaa liiri jeef nin hogami ahaa told ayaa wuxuu u sheegay sidaasi his small arm
ciidankiisii oo iska yaraa ayuu sidaas u sheegay of ahaa, laakiinse Braveman niman geesiyaal ah ayuu u sheegay. They iyagu markaasi were at the great disadvantage, waxay ahaayeen markaasi kuwo aan loo rajaynin markaasi guul oo la dhihi kar, markaasi waa markaasi way nasiib dareesteen. There were only 300 of them, waxay ahaayeen oo keliya 300 ayay ahaayeen markaasi ay leeyahay. The Persian military, ciidanka Persiankana had 100,000 of men, waxay ahaayeen kumanaan kun oo boqol oo nimanood ay ahaayeen. They were going to lose, waxay rabeen inay markaasi ay ahaadaan kuwo aan khasaarin, unless ilaa iyo they could secure, ay ka xaqiijinayaan a small entrance, irid yar ay ka galaan, ilaa ay ka xaqiijinayaan kuwo u socda ay rabeen inaysan guuldareysan. The enemy ciidankii could not move, way dhaqaaqi waayeen through it easily, inay albaabkaas yare ay galaan waa u suurtageli weyse. The intended ujeedkoodu wuxuu ahaa to stop, inay istaajiyaan the enemy cadowga hi halkaas ay ka istaajiyaan. The chief horjoogihii ayaa and his men, in nimankii la socday, got ready, way they are going for the battle, dagaalka ay u diyaar garoobeen. Soon durba long lines, safaf dhaadheer ayaa of the enemy's army, ciidankii cadowga ahaa, twisted, ay isku markaasi waxay isku duuduubeen around the hills, buuraha ayay ku hareeraysameen. The chief ninkii watay markaas ciidanka mid wuxuu la kulmay the enemy cadowga with a louter, ayagoo qoslaya oo la kulmay. Hini wuxuu ogaadaa imkaasi his means weapons, nimanka la socdaa markaas qalabka ay wataan and skills ee xirfada were better, inay ka fiican dadkaani badan ee tirada badan inay ka fiican yihiin 300 oo qof oo wato iyo markaasi hubka ay wataan ayuu ogaa. The Spartan ninka la leeyahay trusted, wuxuu aaminsanaa their leader, hogaamiyahooda aan obeyed him, wuuna adeecay. First ugu horeynta the enemy cadowgii soldiers and askartoodii shud, waxay markaasi ku toogteen arrows falaaro from their bows, ayagoo ka rida markaasi qaansooyinka ay wateen. The chief horjoogihii told his men, ayaa wuxuu u sheegay nimankii uu horjoogay to lift their shoulders, inay garbahooda kor u qaadaan, shoulders andahani ilaaladooda inay kor u gacaan ayuu amray. The arrows falaadhihii stuck into the shields, waxa ay ku dhaceen ayaa leeyahay markaasi nimankii ilaalada ay ku dhaceen, but laakiin did not hurt any of the men, nimankaasi cid ka mid ah dhaawac muusan soo gaarin, protection ay wateen. Dentas kadib the enemy soldier and cadowgii markaasi askarta ay wateen attackad, waxay weeraraan the Spartan with long spears, ayuu ku weeraray markaasi warama dhaadheer ayagoo ku weeraray. The chief horjoogihii ayaa surprised them, wuu la yaabay. His troops and ciidankiisi rolled logs down onto the enemy, adu waa waxaaba ka xoog badan oo dhulka markaasi ku gadgadinayaba ciidankii kale. They fought for 3 days, 3 maalin ayay dagaalamaan. Thunikasoo they hardly sit down, slept at all, dhammaan dhulka la wada dhigay. The chief horjoogihii and his men, nimankiisi ayaa remained steady, ayaa wixii ku nagaaday markaasi inay xasiloonaadaan, bal laakiin the enemy cadowgii found a way, waxay heleen wadiiqo to beat, ay ku garaacaan the Spartans. The chief horjoogihii and all his men, nimankii la socdayba were killed, waa la dilay. Even xataa thought, inkastoo they lost, laga badiyay the battle, dagaalka of Thermopylae loo bixiyay is one of the most famous battle, wuxuu noqday mid ka mid ah dagaalada ugu caansan in history taariikhda soo maray. Waxaan u gudbaynaa beeshka 25-aad, waxaa ku qoran su-aalo arday la rabo in loo soo xaliyo. Salaamu.